Johnson Shata Johnson Maya Abuan Shata Bidar Abuan Gormay Abuan imi lagu aqoonsaday Jigjiga ta bari aan ku dhashay oo 19 ka waka araydi brigi man aqad ku dhalatay ha brigi dambe maxan ku dhashay dhusamareb waxaas waa laga darinya kiswaalan waa leena man ahdi dhowra iyo man ka ruucday waxaas waa dhaafay man suuq bidaartan qariyor Johnson waa ana abwaan aan qadagadaasha hees maxan qore kiswaal meesina ana kiswaal heesan qorto oo maxaa jirta kariibu he suk suk heesa haya xadin heesa la iska xada bariyan heeso la iska xada hey hees maxan qore la dhahay wa mlambez ee tirjinada wa mlambez wa mlab waayay halayse la ila weega halayse taas iska dhaaf mid kale maxan qore la dhahay packaging Begajen maxaa qaadi rabe Farax Murtiile waan laxanku waxbu iga rareebte waan u diidaba hata laakiin run daa laga hadlo heesahan dhan aan qoray markaysa inaan gadaa rabaa hata yarta maxaan qoray yarta raadiya anoo dheeka buri joogan heese yarta raadiya way soo baxday goormaa qortay laakiin ma adi qofta raadinaysi anuu daan raadinayo kala ta ha kala qofan raadinayna ani adi maankay ruuda ruuleynayo halka khald baa ku jira ruuleynayo ma aha maankay ruuxda ruuleynayo maankay ruuda ruuleynayo sasmiya hay mid aan naga dhaaf mid aan dhaafna qolay inuu gaadu weeste walaal maya waa taas waa qoon wayso ma maxaan kale qabana mar hadaran ira joogin ba noroshu wa maan mare maan kar qalad miya mar hadadan ila joogin wayan noroshu wa maan mare hadana khalad maya noroshu wa maan male oh hadaran ira joog hadana waxa weeyaan heesa horta heesa badan badiga kufsatay haya waxa kamida markaan xubiye ku tabo waxa ka dhigta markaan xubiye ku dhabo war aan ima haysho dadkan tiktok way dibkan dhan waan garto wax bay halaynayaan hata heestan ma arag cirku dhurub miya mise wallahi ma laakin heestas dadka dhan way qaban waayeen Soomaaliga lagu bartay lagu furo baanta heesta dadka taas maxaa ka daran ba heesta maxaa way leenka qabta maxaa way mandera maxaa u sheegtay mandera way aniga gaarisaanka imaada mug mandheera maxaa loo sheeg qalad weyn way mandheeran inagu ba iska samaha iska qaado taasas ku qaado ma aanu aan hanaaqay waan ka sirikeeyaba ya mar dhowsho mandheera dhowl mar geeya qalad aan idoo dir ay ya cir ku dhurub dhima laha taas ku dhurub ma ahan cir ku dhudub weyn cir ku dhudub cir ku dhur waxan qof waxan yaqay waan rafaade mid kale maxaa way ha ahaatay miyaba ahaatay weyn ha ahaatay maxaa afmaar lagu dhahaa afkinyaati maxaa lagu dhahaa kiswaayla bir muxuu dhantu meel fadhiista ma kasi waa channel ayaa kitun ingumo ma kasi aan kiswaayla oo ninka af Soomaali waayaga badan laakin kiswaaylanka la reynaani kiswaayliya ku hadal hadaan kuna matata haraka aguja magiza ozozeya astaghfir agar maxaa ka dartay la ilaaha waxa si ku bar dad badan bay barma luqada fiiri halkan waxa igu jira translatorki uu ku dhufanayo soo saaraya marka inta waan bartay imkin inta hadaan ku tirsan waa soo dhaqso waxyaab far badan soo qaad waxa sameysa oo kale Kiswaayla saxan kuma bara waan ku bendhay qof wadaad jeclaata amal taa khalat hana ba ogba walaashi sheegay ba waan daawaday waan ku bendheeyay ha waa sax taas taa maxaa u diidan daday af Soomaali waa diiday heesi waa diiday ku bendha waxa weeyaan waa afkinyaati yeyna waxa weeyaan af Soomaali wixii bad anaga isugu ka hela laaqisa Shata Johnson oo Shata Bidar ah mid kale dadka maxay dhahan ani sheegad ba anahay wa sheegad Suldaan Seraar adeer ka ma ahaba may ha ma aba adeer iyo misana adeer ada adeer iyo waa ogola ana adeer ku sheegad ma jirto anina hadaan adeer ku noqdo wala taas iyo maya usbuucada aan usbuuc kale aan exchange u dhaysho shall studies exchange of barter trade waa ogola misa waxa wali mugu galin baad may waa ogola usbuuc maya ana waxa iga dhigta laba usbuuc adna hal usbuuc adeer iyo noqona laba usbuuc adeer ku noqon
adeer dhageyso ana maxaan qoray heeskii Swahili ah heeskii Swahili oo macna hadda president ga madaxweynaha wadanka maarag waa la kirlaa bariyan heeskii Swahili aan qoray maxaa la dhaha shaayiri waa shaayiri hata hees si weyn ma aha shaayiri ha shaayiri ii macna hada shaayiri hees maxaa way imkasi maxay dhii naskiya sauti sauti ya mama sasini sasita kohiri mwalimu har waxa sadwa ana qorto maxaa rabaa laxan ii saarto maxaa music maxaa garaa fangululu ahmed mirid waa cameraman ku ahay ku kala farxaan la dhahay asagana heesta meshii lagu duway u geeyay marka inaan ku qaadan rabto ha heshiis ma galin bal duubo oo camera loo qaatay goor ma qaado oo la soo qaado adiga soo duubay ha oo saas oo maxaa laga bilaabaa miya duubistaba ma isubtid haasta nuli ahad dhowr isku ogyahan waxa yar markii la fiiriyo hay bal yar qad yar erayada waxaan ka yiri maqashi bal naskiya sauti deem kariida akhrin sa laxanka laxanka laxan maxaa la ha laxan miya laxan adiga iska dhaaf wili waa had waxaas haaf waay Kiswahili muxuu dhe kionjo the small intestine of the song waxaas maxaa bay macaanka yar heesana daan ku wala sheego dhaw iska soo heesay sidii xadi dhowra mana qaban kari soo saaray heeska uu shaata Johnson qoray oo soo saaraya soo xidiga waa heshiis weyn oo galani adi wiilka adeerku waa wiilka adeerku waa heesaas day soo bixwayso 24 was 2 million sagara xadi dhowra wala tirtiray way dhamaatay waa jigjig aniga adi jigjiga balan ah hay